ayadoo maalintii shalay u ahayd markii magaalada Abu Dhabi si rasmi ah loogu soo gunaanaday isla markaana qalinka loogu duugay heshiiska u dhexeeya Soomaaliland iyo sidoo kale dawladda Imaaraadka ee ku saleysnaa in saliig military dawladda Imaaraadku ka sameysteen magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil ay waxaanu saakasi weyn ugu kuurgalnay dar ahaan sida ay ula muuqato soo gunaanadka heshiiskaasi mas'uuliyiintii sidoo kale xildhibaanada xisbiga kulmiye ku abtirsanayay ee sida weyn ugu kaambeyn garinayay in la meel mariyo heshiiskaasi waxaanay dhammaantood si isku mid ah u soo dhaweeyeen isla markaana u qaabileen in heshiiskaasi la soo gunaanado xildhibaan axmed maxamed diiriye nacna waa mudane ka tirsan aqalka wakiilada somaliland xildhibaan salibaan awad cali bukhaari waa mudane ka tirsan aqalka wakiilada labadooduna waxay ku abtirsadaan xisbi xaakimka talada haya kulmiye dareenahana waxay si weyn u soo dhaweeyeen isla in xildhibaan axmed maxamed diiriye nacna waxa uu ka mid ahaa mudaneyaashii sida weyn ugu ololeynayay isla heshiiskaasi ee qalinka lagu duugay xildhibaan bal dareen ahaan say kula muuqata xilligan dareen ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ilaahay wuu naga aqbalay waanu taageersanahay waxaan leenahay ilaahay nooga dhigo mid khayr qaba allah nooga dhigo waan leenahay wadanka iyo dalka iyo dadkaba wuxuu qabta oo u tara ayaan leenahay ma dhulowa kuwii diiday waxaan leenahay qaar kala soo socda marka waanu aysanaadir waanu aysanay in saldhiga halkaa madaxweynihii fikirka keenay raggii wasiirada ay ka shaqeeyey baarlamaankii iyo guurtigii ansixiyey taageerayaashii faraha badnaa ee soomaaliland ee cuqaal iyo waxkarad iyo salaadiin lahaa taageeray intaba waxaan ugu hambalyeynayaa farxad iyo wanaag bay u tahay intii kasoo horjeeday ee nacabka ahayd ee soomaaliland nabcaydna horumarkee diidanaydna waxay u tahay wejigabax iyo waxa weeye inay maaragtay aada uga xumaadaan waxaanan leeyahay soomaaliland ha isku khilaafto waxyaabaha siyaasiga ee gudaheenna masaalixdeena waaweyn ee biyo kama dhibcaanka wayaanu mideysana mucaaradka cabdilaahi jaamac ismaan geel jire wasiirka hore kaluumaysiga ee khiraadka badda soomaaliland isla markaana ahaa mas-uuliyiintiisi sida weyn ugu ololeynaya in la meel mariyo heshiiskaasi jaamac ismaan cige jaamac shabeel guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya kulmiye oo dareen ahaan si weyn ula socday qalinku duugidda isla heshiiskaasi ayaa saaka si weyn u soo dhaweeyay isla markaana ku tilmaamay inay tahay guul hor dhaca oo soomaaliland ka gaadhay dhanka raadinta ictiraafka waana kan iyagu arrimaha ka hadlaya dareen ahaan say kula muuqataa dareen ahaan faysal runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay waayo sidaa ogtihiin heshiiska iyo nuxurkii guluhu ansixiyey iyo hadalhayntiisuba hadal badan bay iyo dood badan bayna bulshadeena ka dhex dhalisay mar walba waxaan ku adkaysanaynay xukuumad ahaan in saldhigga iyo faa-iidooyinku soo wado ay ugu muhiimsan yihiin mashaariicda horumarineed ee aan ahayn kiraun dadkana warwarkooda wuxuu ahaa iyo su-aashoodu war aan meesha saldhigga laga samaystay maxay noo soo bedelaya marka tii shalay waxay caddaysay in halkii aynu ku wadnay mashaariicda horumarineed ee waaweyn ee la tilmaamay inay keenayso waxay nooga muuqataa annaga inay tahay guul soomaalidu waxay tiraahdaa in 12 dolood kugu qabo oo dan keliya ku qabto dantaada lagu wataa inagu wax aynu abaarayna ama aynu doonayna inaynu ka mid dhalina waxa weeye inaynu xiriir la yeelano dowladaha caalamka ee jira oo xiriir toosoo laba geesood ama bilateralka xiriirka la yidhahda uu ina dhex maro maanta waa tallaabadii horreysay waa dowladdii horreysay ee xiriir noocaas uu ina dhex maro oo bilaterally marka waa guul baanu arkaa in soomaaliland iyo dowladda imaaraadku ay kala saxeixdaan heshiiska waa arrin guul oo soomaaliland usoo hoyatay waxaan rajeynaya wadamo kale inay kusoo waayo had iyo jeer dowladdu way isku daydaan ama marka hore way ka wada baqaan ictiraafka marka aad kala sheekaysato wadamada matalan jaarkana dowlad hablaahi ha ku horeyso dowlad hablaahi nagu horeyso annagu meewanka noqon mayn annagu tuugaanu noqon keliyana kumaanaan hakan mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ku abtirsaday iyo sidoo kale xubnaha kale sida weyn ugu dhaqdhaqaaqaya hirgelinta heshiiskan iyo soo gunaanadkiisa balse waxaan dhanka kale u kuurgalnay dareenahan aragtida qaybo ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo sida ay ula muuqato in si rasmiya loo soo gunaanado heshiiskaasi waana kuwan yagoo intooda badan si weyn u soo dhaweynaya isla heshiiskaasi marka hore soomaaliland horta waa waddan 15 sannadood cageheeda ku taagnay raggii xorriyadda dhaliyay ila ay qaarkood joogaan ama madaxda ka yihiin anna aan ka mid ahayba haddii aan taa ka gudbo waxa weeyaan dhaqaalaha soo gelaya ee dbwall
أما سوق اللي يجيك سوق اللي يا عربي قلني سو أما مالكش يجيك شرني سو حبيب أنت هذاش كده أنا كأله فكر كيف بعد سنة جمعة تلقى بسم الله شكرا على ما لقيه قلني يو قبل خساحة قال هند كده بالبرع فكر هوا حن قبعة إنه يهاي وحصحة لونه بهي يدل كأن المال بخدو أنا ما قاعد أسمع هاي بسيء هاي أنتي سليقة ملتري وحفا إذا سمالا نصور أنا جاي ما مغطش بزعنا بسوء ما ديبا نوغي يمانا سا نسي فايدو فرط حقا مركا اللي يقول وضع كان يمان حوتين بايسا لكن حق اعتراف مركا أن المسلمان لا دم هي مدوين أيا يقول شرطة لكن مركا أنه شعب كنتو بضانو حكاير بغايا أنا هدو دقالو نقصو قاضيا حقا اسكي لو دقالو دي مادا دي كاي لكن أنا مركا كهلو سليقة ملتري قوان طاقب سنك سببتو ما أنت سومن لان واحد ومرك واحد مرة سشين لاتني كشين لاتي بدي مرك واحد اعتراف فينا أي كيل أنا جو واحد يقوم وقتها هيجا مرك الدستور كجمهورية سومن لان يجو إنه مالكش وانا قلي هشيس كوا إل حلاليا سو جرانت كيس ليشيس كان سومن لان يسدو كلا دولة الإمارات كي كدا عين مجال ده أبو دبي أكو سلايسن إنسليج ملتري لقى سمي مجال ده بربرة أيها كوجو هذا العين تبضن أنت بضن قوة هي بشدة سوق تمادو مالمه لقى سوق دبي وحناسي وين دير دلوقو هي سلايج عن يسدو كلا جوان كوجو تنبين تدولة الإمارات كوي كقدان دانتو يدنا أي جرين تانك كلا مسؤولين كترسن حسب كوداني وسين وين ولا لوجو ودي إن الشيء كاسيل الله لو بس حليجان وحيو موقتا إن حكومة سومالي لان يددويني هي مسؤولين تلك لا سيدا وين أقوى لليني إلا ما المريو أي دن كودا كو قوليستان مرحدي لسوكونا ندي وحانا حليقان سيوين ديرا دولوغو هايندونا بربلو سيدا سليقا سيكو بلابمو يمشاريع دا مسؤولين تا حكومة دا كاتلسان أي عربابين أي بربرسو عندونا إسلا إنتا لغو كودا جيرو بربلو هيرجلين تا سليقا سليقاني أولاقا سمين دونا دولايت كمغالا دا بربرا saligani ayaa noqonay kii ugu horeeyay ee dawlad shisheeye dalka Soomaaliland gudhiisa ka sameeyay tan iyo laga soo bilaabo dhowr iyo labaatan kiisano ee Soomaaliland gooni u taagnayd mana aday la haday fafala hor loo muujin kara in mashruuc kale iyo saligii la mid ah sida dal kale tirabsan yahay in gudaha Soomaaliland ku soo bataan maadaama oo dalka Imaaraadku noqday kii ugu horeeyay ee ku guuleysta isla markaana Soomaaliland baab cusub oo la xidhiidha saligyo sanadahan ku soo kordhiya وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيق عالمي جه سومالي كيبل مجال درقيسة.